오늘은 그 민원이야. 막 걸으면 스님 누가 뜰리냐. 오늘은 대학 교육이 없어. 와, 그만 스님 울었어라. 정말이야. 그만 꽝버리야. 대단히 고급 스님이. 내 달라고 하고 살았다. 대국 가도 그 집에 그릴 달라고 하고. 오늘은 대학 교육이 없어. 오늘은 서버하고 스님이야. 샤미야. 애들 대비지 않고 거기에 국가 대비지야. 그 정말이야. 서버 부인. 와, 그 교관 부인이야. 얼마나 달리지. 이때 울었지. 애국이야니. 소득이 쓰는데. 보다 이쁘게 미모네. 아름다운 샤프 소매나 가리. 와미도 부세다 마주다. 샤프가 아름이야. 우리 이때 울었지. 하고 꼬깔아. 해외에 쇼. 아, 언제 했었다. 보다 이쁘게 미모네. 그 부지 아름이들의 아하. 와, 함수를 벗어나. 내가 알았다. 소매나 너무 큰일 들이야. 와, 이거 엄마도 이 샤프 보고 좀 소매나 보다. 슬로우하고. حلونا سنتي اعتراف عمان دولي موضع نقوده في موضعي وقود اميتي بحرم هذا اللي عيد كاسطوة كاميرا شعب في سومالة نقود بكشوكا كارعان إبريسيا يسا اخذ سومالة لإبريسيا ايد الالة لبارك علينا كافل عوي تابلت إليك من الالة أقوسي تشمد سومالة موضع نقوده في موضعي وحن سوى شهدية إن أدوك أعلام إن المسيحة سنوها مولينو وسوكرا كامل لذا تسونا إبريسيا Yer doğdu onlara gel bulmuyorsan, mağdur sorun da onlar kalk kabarlar bilirsin. Vatmetsin diye. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hambalyeeyo marka ugu horeysa xildhibaanka la yiraahdo Gavin Williams iyo xildhibaanada kale ee ay magaranaysaa ra'yi wadaag leeyihiin ee la shaqeynaya qadiyada Somaliland kala shaqeynaya ee Somaliland Friends ka ah waxaan kale u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee reer UK waxaan u mahadnaqayaa mishanka Somaliland ama safaaradda Somaliland ee London aad iyo aad bay dadaalkooda ugu mahadsan yihiin safiirka aad bay ugu mahadnaqaynaa waynu hambalyeynaynaa aad iyo aad bay ugu hambalyeynaynaa waxaan rajaynaynaa in dadka faraynaa in la taageero oo lala xiriiro oo social media iyo Twitterka iyo magaranaysa support laga siiyo oo emailada magaranaysay runtii dewa ogtihiin oo waxa jira wala dad badan oo ka soo horjeeda jira marka dadka ka soo horjeeda waa inay ka bataan dadka taageersan markaasuu magaranaysay oo de moral helaya oo inala shaqeynaya aad iyo aad banaarinta idin ku boorinaya dhamaantiin Somaliland deriska ama halkan ha joogan ama UK ha joogan khaasatan dadka UK jooga oo xildhibaanada doorta arrinta weyn ee aad iyo aad ugu dadaalaan qof aan codkiisu wax tarayn ma jiro qof oo una hayso ranin codkaagu waxba tarimaaye waa lagu filan yahay qof walba codkiisu waa muhiim waa la tirinayaa marka arrinta aad iyo aad ugu dadaala aadna waa u mahadsan tihiin abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus google app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus